cunug shan iyo toban jir ah maalin dhawaad galay casr ku dukow maagay intuu ragcadii afar tarag ku jiray askari uu yeeray cunugii waxaa laga yeeshay saldhigga qorbaadkiisa lagu garaacay jilbaha laga dilay wariyaha waxaan isku nahay ma taqaanaa la yiri ninkan dhalinyarada xaafada midkan taagana kamida dhalinyarada xaafada kumid kodaan odayaasha waaweyn oo xaafada ku dhashay kontan jir lixdan jir toddobaatan jir waxay aadaan marwaas laguma dukado lagama afuro waa tii afurka la keeni jiray waa taan biyo qabow iyo timir gay jirnay masaajidka noo ballaqnaa jirin ramadaanka waa tii ciyaal dugsilaydeena xaafadda ay sumacsoonka ku qaban jireen qur-aanka ku akhri jireen ceega shimse colaada la dhahaa waxaan deganaa xaafaddan isku raran labadii kun toban iyo lixdii waxaan ku soo baraarugnay masaajidka xaafadda oo nin leeyahay anaa iska leh awowgayaa leh dhulkaanoo dhanna anaa leh waxa dhan anaa leh waa xirtay guryow ka dhigtay waa u jeediin maanta masaajidka irdihiisa waa xiran yihiin ceelkii waa diilimadii waa ka gooyay weese ma leh makrofoon ma leh laguma dukado maanta waa bil ramadaan waa u jeeda bil ramadaan waaye dadka aad aragta dadka xaafadda maahan dhallinyaradii xaafadda midkan taaganaa kamida dhallinyarada xaafadda kumid kodaan odayaasha waaweyn oo xaafadda ku dhashay kontan jir lixdan jir toddobaatan jir waxay aadaan marwaas laguma dukado lagama afuro waa tii afurka la keeni jiray waa taan biyo qabow iyo timir gay jirnay masaajidka noo ballaqnaa jirin ramadaanka waa tii ciyaal dugsilaydeena xaafadda ay sumacsoonka ku qaban jireen qur-aanka ku akhri jireen dad asiga la socdo asiga macnaha uu keligiis wato unbaa ugu dukada ma ahane dad xaafaddaana soma soo galaan cunug shan iyo toban jir ah maalin dhawaad galay casr ku dukow maagay intuu ragcadii afar tarag ku jiray askarigu uu yeeray cunugii waxaa laga yeeshay saldhigga qorbaadkiisa lagu garaacay jilbaha laga dilay wariyaha waxaan isku nahay ma taqaanaa la yiri ninkan wiilkii yarka ahay askarigu wuxuu ku yiri markaas waxaan ninkan isku nahay ma taqaanaa wuri mar dambe hadda fariin soo gashay iska yuri ciyaal weerayo marka haddii islaamaheenna waaye ledahayna waxaan u kufkufnaa marwaas masjidkeenna kuma duka karno barxaddaana intaga gogol dhiganno oo baalka imaamka dukashadiisa la qabsanno aan ragcada la dhegaysanno aan taraawixda la duka lahayn intaan darma dhigana xaafaddeenna aan taraawixda la duka jirnay oo mikrofoon ka dhegaysa jirnay ma lahan waxaan aadaynaa marwaasaan aadaynaa marwaasaan ku soo dukanaynaa waayeeladeena marwaasaan u kufkufaynaa aan aadaynaa ilmahana yaryar kuma duka karaan kuma cibaadaysan karno masjidkii waa baaba'ay waa u jeediin baalka ceelkiisii udiilimadii ma lahan mikrofoon ma lahan waa aragtay xaalkiisa haddaan xaafadda isku raranahay waxaan rabnaa masjidkeenna mas-uuliyadda xaafadda in noogala qaada ninkaas oo xaafadda noogula soo wareejiyaan rabnaa labadii kun toban iyo lixdii imaamka iyo muadimkii masjidkan oo afartan sano joogay markuu dhintay sheekh ibraahim oo ninkan fara ku dhigay wixii ka dambeeyey masjidkan xornimadiisii waa u dhammaatay annagaa imaam u dhiibanayna annagaa muadib u dhiibanayna waxaan rabaa in mas-uuliyadda noogula soo wareejiya haddaan isku raranahay waa salaamantihii abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil gruub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.